warar dheeraad ah ayaa laga helayaa guri dabaq ah oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo barakhnimadii maanta soo dumay kaasi oo ahaa dhismo horey. Guriga waxaa degnaa qoysas waxaana la sheegay in shalay la dareemayay in gurigaasi laga cabsi qabo in uu soo dumo. Qaar ka mid ah dadkii deriska la ahaa guriga dumay oo ay ku jiraan kooxaha gurmadka ayaa ka waramaya. Bismillah, waxaan joognaa goob uu ka soo dumay dhismo qadiimi ah ee ku taala degmada Shangaani. Dhismahan oo ahaa dhismo runtii dhismayaashii hore oo aad maaragtay u burbursan, dad baa ku hoos jira oo caadi u deganaa iyo dad kale oo meesha siyaabo kale kala duwan u yimid. Ilaa hadda waxaan soo saarnay 11 qofood, waxaan ka soo saarnay burburkii dhismaha oo maaragtay isugu jira dad dhalinyaro iyo dad waaweyn bay isugu jira. Ilaa 3 qof baa maaragtay aad xaaladooda u liidataa oo isbitaalada la gaarsiiyey, dad kalena dhaawacyo kala duwan oo jajab iyo dhaawacyo madaxa bay qabaan, iyagana isbitaalada maaragtay aan gaarsiinay. Ilaa haddana shaqadu waa socotaa oo shaqaalaha gurmadku shaqadii way ku jiraan. Qayb hal qayb baan ka dhammaanay. Waxaan isu gudbaynaa hadda qaybta kale oo gadaale oo iyada laftirkeed ilaa 4 qof oo kale looga shakisan yahay inay ku jirto, taasna marka dhagxaan waaweyn baa dul saaran. Iyadana hadda shaqadeeda waa wadnaa. Wixii ka soo baxana insha allah waa isla arki doonaa ribootka weli ma dhammaystirna. Saakii waxaa dhacday masiibo, waxaa soo dumay mandhaaro ku taala Shangaani iyo Xamarweyne meesha iskaga xirmaan masaajid qadiimi hore ahay. Waxaa meesha wax ku gaareen dhalinyaro badan oo isugu jiraan ciyaal xaafadeed ee 11 qof. Waxaa kasoo saarnay 11 qof oo dhulka hoostiis ku jirta oo ku dumay guriga, iyo gabar oo famil meesha deganay oo badda dhinaca badda deganay gabar ka dhaawacantay. Alxamdulilah, khasaare isugu jira dhimasho iyo daabac ayaa ka dhashay, waxaana dadkii halkaasi waxyeeladu ka soo gaatay gurmad degdeg ah u sameeyay shacabkii halkaasi tagay. Ilaa iyo hadda weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Shangaani, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ay gaareen goobta uu gurigu ku dumay. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Radio UTV City, magaalada Jowhar.